howlgallo ciidan oo ay qaadeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baardheere iyo taliska booliiska dowladda federaalka Soomaaliya ee degmada Baardheere ayaa ahaa mid lagu xaqiijinayay wax ka qabashada ammaanka gudaha iyo daafaha degmada Baardheere kaasi oo lagu xaqiijinayay sugidda amniga deegaanka. Howlgalkan ayaa ahaa mid lagu baxsanayay tuugada iyo kuwa isticmaala maandooriyaha kadib markii degmada ay ku soo bateen kooxo burcad ah oo habeenkii jabsanayay ganacsatada dadka danyarta ah ay ku leeyihiin deegaanka 27 ee ugu dambeeyay. Taliyaha saldhigga booliska degmada Baardheere Cabdixakiin Warsame Aadan iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Baardheere oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay howlgalkan in uu ahaa mid ay ku dabargooynayeen tuugada iyo kuwa isticmaala maandooriyaha, waxayna tilmaameen cid kasta oo amniga deegaanka ku ah caqabad in ay mutaysan doonaan ciqaab isugu jira xarig iyo ganax lacageed. Howlgalkan ayaa waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha degmada Baardheere محمد ولي يوسف قراح رسول الله. أما بعد الحمد لله رب العالمين وحاد وفرح سنعي إن الله شقينا بل يرضى يو بلشدة ريبار دير عاو وحان قبن الروندو هبينا بوا قبنين عاو وحان ويلي روندو دوق مغالة برالة يو قدومي هدق مدى ولي سيفي عنا نمامل كنو الله شقيان أننا وحاهري هبين وتاقنا وبلشدة كبلان قادينا إنا قرب استاق ومجنو حل والبو واحد ريمان كعبد حكينا هاكا تريا سلقهان لمبركي واهايان دوكا مدى dhalinyarada qof walba waa haya lambarkayga xilli walba waxaan diyaar u ahay soo waco inaan ka jawaabo arinta la soo wacay bulshadana hadeen la shaqeynin shaqadeen xogaa ma qurux badnaanayso waxa ku qurux badan tahay shaqada isdhexgal laga helo bulshada iyo booliska anaga ka booliisahan waxaan diyaar u nahay heegan idiin ugu jirnaa hadda tiin bulshada Baardheere xilli walba inaan diyaar idiin nahay kabaha daraadina u qabnaa daraadina u labisanaa inaan amnigiina sugno waxaan idiin rajaynayaa inaan si wanaagsan noola shaqeysaan tuugada noo soo sheega wax walba dareentaan oo amniga lid ku ah waxaan ka codsanayaa aw marka waxa way waxaan la fiitsanayna dhalinyarada degmada Baardheere halka Yahya Cabdirisaaq Soofe warbaahinta qaranka magaalada Baardheere gobolka Gedo. Taasas kulisaday hadalkii la taqdarane